kumanaan iyo boqolaal shacab ah oo ku dhaqan degmada Shiikh iyo deegaanka ku teedsan ayaa waxa ay soo dhaweyn ballaaran u sameeyeen wafdi oo hoggaaminaya gudoomiyaha xisbiga kulmiye. Warbixinta warkani waxaa barbaro nooga soo diray wariyahayaga saca Taiwan. Kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga kulmiye oo sita calanka midabka huruudda leh ee astaanta xisbiga kulmiye ayaa maanta si ballaaran u soo dhaweeyay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Deegaanada sida aadka loogu soo dhaweeyayna waxaa ka mid ah deegaanka Laaleys, Galooley, Shiikh, Hudisa iyo Geelookor oo dhammaantood hoos yimaada gobolka Saaxil. Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftigu hoggaaminaya ayaa dadweynaha kala hadlay fagaare ku yaala magaalada Shiikh, halkaasoo ay soo buux dhaafiyeen kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbigaasi. Mas-uuliyiintaas oo dadka halkaas kala hadlayay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa gudoomiyeyaashii degmada, madaxsaabadii, wasiiradii, madaxweynihii mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu u jeednaa dad yahow halka ay isugu yimi inaynu u cadeyn waxaan ma taraysay inaynu u cadeyna Muuse Biixi Cabdi waa deegaan soo jireena taariikh fara badan leh madaxweynayaasha laga dooran jiray oo wuxuu ku cad yahay deegaankani weli madaxweynuhu doorto mooye madaxweynuhu ridayba may dhicin mar kasta waa deegaan xukuumadda la shaqeeya oo aan ka horreyman xukuumadda jirta ilaa iyo intay dhacayso ay midi soo bedelayso halkoo inbay ku baarkin jiraysayn meesha iska qalantayso halkan maaha codkeennu muran na gala soo maaha ciddan siinana way naqaanaa halkan xaasinun baa yaalla socod nadiifi ma yaallo Muuse maxaan ahaynaa socod nadiifa uma hayno codkaa nadiiftuun baa laydinka sugayaa soo ballan maaha waxaan ku soo ururinayaa oo aan ku soo koobayaa maanta wixii ka bilaabma mar haddii kaarkii aynagu hore wada qaadanay waxaynu diyaar u nahay oo aynu sugaynaa oo aynu hoos u tirinaynaa maalmaha sanduuqa inooga haray maanta waa inaga meel beeday ninkii maxamed ay leedaa maanta ma daawo waad ma aragtaa kuu saxmaanteen kuuso ayaa leenahay waxaan leenahay anagu waxaa maray degmo ka soo jeedaa aqoonta xisbiyada waa naqaanaa siyaasadda waan ku jirnaa xisbi halka lagu cunsuriyeynayaa ma jirto laakiin Muuse waxaa loo sheegayaa ma jirto halka la xiriyaalo wadi waan sheekhna waxaa loo sheegayaa ma jirto Muuse waxay wacalaan laysan yihiin Muuse CV-giisa waxaa kaloo dhan ku jira markaad eegto taasoo keliya ayaa maalinka maanta jidaynaysa inuu noqdo madaxweynihii bedeli lahaa siraayo waa nin lagu aamini karo dalka waa nin la xijeclo dalka ay ka hayso waa nin ku hamiyaya halkaa uu siilaayo soo gaadhsiiyay dalka inuu hore uga qaado dadweynaha hawjise ee malabka lagu soo riyeeyey ee ilaa saaka cadeeda loo taagnaa rag iyo dumar caruur iyo ciroole soo dhaweynta kalgacalka leh ee shaxshaxda badan leh ee caloosha xaaran leh ee gobonimada leh aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa jazaakum allahu khayra kalgacalka iyo niyadda wanaagsan inagu soo dhaweyseen waxaan ugaarsiin doonaa dhammaan bahweyntii kulmiye meel ay joogtaba taal maxamed maxamuud taa taiwan telefishinka caalamiga s b c magaalada